salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo aad ka joogtaan adduunka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wax badan ayaan halkan ka hadlaynay muddo badan. Dadkuna inta aan ka hadlaynay anagoo isticmaalayna wadajirta inta guud. Su'aalo badan ayay qabeen oo ay jeclaan inayna weydiiyaan. Su'aashaasna waxay ahayd maxay tahay wadajirta inta guud? Magacu waa magac aad u fiican. Midnimo iyo dan guud ayuu ka hadlayaa, laakiin maxay tahay ma ururba ma aragtiba ma website iska caadiyaha ma muxuu yahay? Su'aasha dad badan ayaan soo weydiiyey. Waxa wadajirta inta guud ay tahay website-kay ku qeexan tahay, laakiin haddana dadku wayna soo weydiiyeen. Waxaan u aragnay in muddadan hadda la joogo ama waqtigan hadda xaadirka inuu yahay waqti ay munaasib tahay in laga hadlo wadajirta inta guud waxa ay tahay dadkana loo sheego. Waayo waxaa lagu jiraa waqti ay munaasib tahay in dadka Soomaaliyeed ay is-abaabulaan. Waxaan qabnaa in biseelkii loo baahnaa dadku inay gaareen. Dhowr mar ayaa dib loo dhigay. Mar dagaallo ay ku jireen iyo mar hayi kac lagu sameynayay oo loo abuurayay hayi ama riyo, kadibna riyooyinkaas ay noqonayeen kuwo fashilmay. Khibradda ayay dadku haystaan, colaaddii iyo hayi kicintii iyo waxaasoo dhan. Maanta waxay diyaar u yihiin dadka Soomaaliyeed inay hore u socdaan oo ay runtii Soomaalinimo u dhaqaaqaan oo ay danahooda ka tashadaan oo ay maamulaan, nabadgelyadooda sugtaan, kooda xun iska qabtaan, kheyraadkooda soo saartaan, wada shaqeeyaan oo ay noqdaan dad jira oo adduunka sharaf ku leh. Heerkaa ay maanta joogtaa, biseelkan waa la gaaray. taa cala adligeed ayaan u aragnaa in maanta ay munaasib tahay aragtidan inaan la wadaagno dadka Soomaaliyeed si waadix ah. Haddaba anoo ku bilaabaya, wadajir danta guud waa aragti ku salaysan in dadka Soomaaliyeed ku midoobaan dantooda guud. Aragtidan waxay suurto gelinaysaa 3 waxyaalood oo laga maarmaan u ah ummadda Soomaaliyeed waqtigan xaadirka ah ee aan ku jirno. Kow, in bulshadu ka baxdo marxaladda cakiran. Bulshada Soomaaliyeed maanta waxaan la soconaa inay ku jirto marxalad aad u cakiran. Waa maxay cakirnaan? Cakirnaan waxaan ula jeednaa ama waxa ay tahay cakirnaan in dadka Soomaaliyeed maanta aysan lahayn wada tashi guud. Inaysan dadka Soomaaliyeed abaabulnayn oo aysan isku imaanin ka wada tashanin dantooda oo aysan lahayn xiriir wada tashi iyo abaabulnaan. Taana waxaa sabab ah kala tafraaruq ka yimid colaaddii sukeeye iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed. Sidii 90-koodii dalku u kala furfurmay weli iskuma soo noqon. Waxaana lagu jiraa weli marxalad cakiran oo ma muuqato isku soo noqosho noocaasa ilaa hadda xagga shacbiga Soomaaliyeed. walow dadku ay bisil yihiin. Haddaba aragtidan waxay suurto gelinaysaa in cakirnaanta laga gudbo oo marxaladda cakiran in laga gudbo ayay suurto gelinaysaa. Labo, aragtidan wadajirta inta guud waxay suurto gelinaysaa in la soo afjaro colaadda sukeeye. Colaadda sukeeye in la soo afjaro ayay suurto gelinaysaa. Arrintaasna waa arrin laga maarmaan u ah bulshada Soomaaliyeed. Colaadda sukeeye ee bulshada Soomaaliyeed gashay waxay ahayd colaad ba'an, weli lagama heshiinin, ma dhammaanin, wax aan la dhammaynin oon la soo afjarinna micnaheedu waxay tahay lagama gudbin, welina way socotaa. Sidaa daraaddeed aragtidan waxay suurto gelinaysaa in la soo afjaro colaadda sukeeye. 3, waxay suurto gelinaysaa in aasaas dhab ah loo dhigto qarannimo, nabad iyo horumar waara. Qodobka 3 ee suurto gelinaysa wuxuu yahay in aasaas dhab ah loo dhigo qarannimo, nabad iyo horumar waara. Sidaan la socono qarannimadeenu waxay ahayd mid circiiraysa oo dadka Soomaaliyeed maanta qarannimadoodu ma ahayn mid caga ku taagan ma ahayn. Taana micnaheedu waxay ahayd in qarannimadeenu ay daciif ahayd oo qabyaaladii iyo waxyaalihii dadka kala qaybinaya inay ku xoog badiyaan qarannimadii Soomaaliyeed. Haddaba waa laga maarmaan in dagaalkan sukeeye iyo colaadan iyo dhibkan aan ka baranno in aasaas qaran oo dhab ah inaan yeelanno. Sidoo kale nabad mar dambe inaan colaad lagu noqonin.
colaad in lagu noqdo waa dhibaato marka aasaas adag in loo dhigo nabad waarta oo mar dambe dadku aysan noqon dad isdila 3 iyo horumar waara in dhibaatada aan soo marnay muggeeda mug ka weyn oo horumar inaan gaarno waxbarashadan inay noqoto waxbarasho sare caafimaadkan noqdo caafimaad sare qaabkeena dawliga inuu noqdo qaab heer sare ah waxyaalahaasoo dhan sababtu waxay tahay waxaan soo marnay colaad ba'an oo maaragtay aad u ba'an oo burburi baaba leh sharaf dhac ayaan soo marnay dhibaato ayaan soo aragnay waa in dhibaatada aan soo marnay muggeeda horumarkeena uu noqdaa waxyaalahaas ay suurtagelinaysaa aragtidan wadajir danta guud haddaba waa maxay maxaan ku qeexi karnaa wadajir danta guud maxaan ku qeexi karnaa danta guud wadajir waa garan waa midnimo in loo midoobo danta guud laakiin maxaan ku qeexi karnaa danta guud danta guud waa daryeelka iyo dhaxalgalka dadka Soomaaliyeed aan ku soo celiyo danta guud waa daryeelka iyo dhaxalgalka dadka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed daryeel bay u baahan yihiin midda kale waxay leeyihiin wax dhaxalgal ah oo ay u baahan yihiin inay ilaashadaan oo jiilba jiilka ka dambeeya loo baahan yahay inuu u gudbiyo haddaba daryeelka bulshadu u baahantahay guud ahaan iyo dhaxalgalka ay leedahay labadaa ayaa ah danta guud way caddahay waa arrin aad u qeexan waa ku celinayaa mar kale danta guud waa daryeelka iyo dhaxalgalka dadka Soomaaliyeed qeexiddu waa taa haddana aan sii jijibinno danta guud waxay ka kooban tahay 2 qaybood daryeelka iyo dhaxalgalka dadka Soomaaliyeed labada qaybood ay ka kooban tahay qeexideeduna waaba intaaba waxaan ku qeexnay inay tahay daryeelka iyo dhaxalgalka dadka Soomaaliyeed waxayna ka kooban tahay daryeelka iyo dhaxalgalka dadka Soomaaliyeed labadan qaybood ay ka kooban tahay danta guud waa waxa isku xira bulshada Soomaaliyeed oo mideeya haddaba this waa ideology waa fikir waana waxa Soomaali maanta u baahan tahay labadan qaybood ee ah daryeelka iyo dhaxalgalka dadka Soomaaliyeed waa waxa isku xira bulshada Soomaaliyeed haddaba Soomaalinimada markaan ka hadlayno maxaa Soomaalinimadu maxay tahay sideedaba Soomaalida marka la soo gaabiyo waa danta guud ee bulshada Soomaaliyeed iyo in loo midoobo danta guud Soomaalinimadu waa mabda waa aragti Soomaaligu waa dhalasho Soomaalinimadu laakiin waa mabda'aasuna wuxuu yahay in danta guud loo midoobo danta guud in loo midoobo waa Soomaalinimada qabiilka markaan ka hadlayno tol baan ka hadalno tolku muxuu qabtaa tolku qofku markuu wax u baahan yahay wax u qabtaa aragti iyo qaabi ku midaysan yihiin leeyihiin Soomaalinimada markaan ka hadlayno waxa mabda'a mideeye ay ku midoobaan waxa waaye daryeel inuu qof walba Soomaali inay ka wada shaqeeyaan mid walba kamid inuu daryeel helo waa Soomaalinimo war Soomaalinimada hal fiiriyo oo hal isu gurmado oo abaaraha wax laga qabto oo hal iskaalmeeyo cadowga hal iska dhici waa Soomaalinimo taa micnaheedu waa daryeel bulshadu inay hesho daryeel buuxa ay ka turjumaysaa marka Soomaalinimada markaa fiiriso mabda'an waa mabda' Soomaalinimo mabda'a danta guud waa mabda' Soomaalinimo oo ay laga maarmaan tahay dadka Soomaali inay fahmaan haddaba labadan qaybood ay ka kooban tahay danta guud waa wax isku xira bulshada Soomaaliyeed haddiina la yiraahdo maxaa idin mideeya Soomaaliyeed war waxaana mideeya daryeel inuu helo qof walba anaga naga mid ah iyo inaan ilaashano dhaxalgalkeena labada ayaana mideeya haddaba mabda'a waa laga maarmaan in dadka Soomaaliyeed ay gartaan in lagu midoobo dhaxalgalka iyo daryeelka bulshada Soomaaliyeed waana sida kaliya qabyaaladda loo gudbi karo bulshada Soomaaliyeed waxaa mideeya inay isdaryeesho sidoo kale waxaa mideeya in ay ilaashato waxa ay wadaagto oo dhaxalgalka u ah sidaa daraaddeed waa laga maarmaan in bulshada Soomaaliyeed aqoonsato labadan qaybood ee ay danta guud ka kooban tahay marka hore waa laga maarmaan qof walba oo Soomaaliyeed inuu ogaado labadan qaybood ee ay danta guud ka kooban tahay waa marka hore aqoonsigaa kadib inay ku midoobaan ilaalinta danta guud oo isu abaabulaan sida ay dantan guud u ilaashan lahaayeen waa sida keliya ay bulshada Soomaaliyeed uga bixi karto marxaladda cakiran u soo afjari karto colaadda sukeeye
oo aasaas qaran oo adag u dhigan karto kaasoo u horseeda nabad waarta iyo horumar. qoraalkan waa qoraal muhiim ah. waxaan rajaynayaa in muhiimadda uu leeyahay aad siisaan. website-ku ku jiraa www.wadajirdantaguud.com. waxaan filaya inaad tagtaan aad kala garaysaan waxa aan nahay. waad arki doontaa markaad gashaan. si fiican u akhriya, ku noqnoqda. waa waxa Soomaaliya maanta ay u baahantay. horumar ma imaan karo haddii aan aragtida aan ku shaqaynayno aanan bedelin. aragtida jirta ee Soomaaliya maanta haysata waa qabyaalad, wax kala qaybiya bulshada oo isku dira. waayo waxa jira maanta wax midayahay ma jiraan. aragtidan waa aragtida dadka Soomaalida ku midoobi lahaayeen oo ay horan ugu socon lahaayeen. daryeelka bulshada haddaan ka hadlo marka. daryeelka bulshada Soomaaliyeed macnaheedu waa in qof kasta ee Soomaaliyeed helo wax kasta oo daruuri ah si uu u noolaado. maxaa ka mid ah? waxaa ka mid ah qof walba inuu helo nabadgelyo buuxda. nabadgelyadu waa laga maarmaan. qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu helaa hanti ama meel uu ka shaqaysto si uu nolol maalmeedkiisa u soo saarto. qofku inuu helo meel uu ka soo saarto waa laga maarmaan. waa daryeel. hoy uu ku hoydo. daaweyn haddii uu bukoodo. waxbarasho siduu aqoontiisa u kordhiyo oo ugu daneeyo naftiisa iyo danta guudba. xorriyad, sinaan, cadaalad iyo wax kasta oo daruuri u ah shaqsiga jiritaankiisa. waa daryeelka qofku u baahan yahay. haddaba bulshada Soomaaliyeed waxay ku midoobaysaa oo isu abaabulaysaa qof kasta oo ka mid ah inuu daryeel helo. taa micnaheedu maxay tahay? nabadgelyada ka soo qaad. haddii qof walba oo Soomaaliyeed uu waajib iska saaro oo bulshada u midowdo in qof walba oo Soomaaliyeed uu nabadgelyo helo, ma laga yaabaa qof in qori uu qaato oo qof walaalkiisa qabiil ku dilo? lagama yaabo. waayo bulshada mabda'iyan ay u aaminsantaa waxaan. ma laga yaabaa inuu hoggaan siyaasadeed oo qabiila intii yimaado dadkii abaabulo yidhaahdo war tolbeelya nakeena waxaa la dagaalamaynaa hebel iyo hebel iyo hebel ee dadkii qor isugu dheebay sida ku baabi'iyo. dadku kama yeelayaan. waxay leeyihiin war maya makaa yeelayno. waxaan nahay dad u abaabulano u midaysan inaan qof walba oo annaga naga mid uu daryeel helo. maadaama aan taa u midaysannahay sidaan qori u qaataha u dilaa nin walaalkaya. bal fiir mabda'aas. fiir aragtidaas. sidaan u baxaa oo u dilaa qof walaalkaya oo Soomaaliyeed maadaama aragtida aan ku midaysannahay mabda'eenuba uu yahay in qof walba oo Soomaaliyeed uu daryeel helo. sidaa daraaddeed uu nabadgelyo helo. sidaan anigu u dilaa oo wax ugu geystaa. sidoo kale qofka kalena ka ogolaamaya in loo soo dhiibo. haddaba marka heerkaa la gaaro oo bulshadu ay biseelkaa gaarto, waa bulsho rasmi ah oo adduunkan horumaray ka mid ah oo la qabsatay. dagaalka sukeeyana hadduu taana baraynin waxba kamaanaan korsan. waxaan passion waa waxaan dareemayo. aan ogahay dadka Soomaaliya hadday qaataan oo ay ku dhaqmaan inaan noqonayno bulsho aad u horumarta oo runtii lagu daydo. bulshaduna haddii ay aragti la'aani ku dhacdo ma badbaado. isku dhaxyaac ayaan haysta. waa iska dabawareeg ayaan ku soconnaa. aragti sax ayaan u baahannahay. aragtidan waa midii dhabtahayd ee bulshada Soomaaliyeed u baahnayd. haddaba aan sii socdo. waxaan ku jiraa weli daryeelka bulshada. haddaba wadajir danta guud waxay suurtagelinaysaa inay bulshada Soomaaliyeed ka wada shaqayso sidii qof kasta oo ka mid ah u heli lahaa daryeel buuxa. wadajir danta guud waxay suurtagelinaysaa inay bulshada Soomaaliyeed ka wada shaqayso sidii qof kasta oo ka mid ah u heli lahaa daryeel buuxa. waxay marka hore bulshada baraysaa in daryeelka Soomaaliya u baahan tahay guud ahaan iyo gaar ahaanba. waxay baraysaa inay laga maarmaan tahay inay ku midowdo si shakhsi walba ee ka mid ah u helo daryeel buuxa. waxay baraysaa inuu shakhsi kasta ee ka mid ah bulshada Soomaaliyeed helo daryeel buuxa inay tahay waajib saaran bulshada oo dhan. in qof kasta oo naga mid ah uu daryeel helo waa waajib bulshadoo dhan saaran. kadib waxay bulshada u abaabulaysaa inay ka wada shaqeeyaan sidii shakhsi kasta ee ka mid ah u heli lahaa daryeel buuxa. intaa haddii laisla helo miyaynay Soomaaliya badbaadin? waxaan rajaynayaa arrintan inaad si fiican u dhuuxdaan. haddii Soomaaliya intaa isla hesho oo qof walboo ka mid ah uu waajib asaga saaran ka dhigo in shakhsi walboo Soomaaliya daryeel helo, miyaanan noqonin dad horey u socday? su'aali kama taagna. waa noqonay.
aan sii socdo qodobka kale ah dhaxalgalka Soomaaliyeed. Dhaxalgalku waa in la ilaaliyo oo la dhowro wax kasta oo dhaxalgal u ah bulshada Soomaaliyeed. waxyaalaha dhaxalgalka u ah bulshada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah aan soo tiriyo dhulka ka mid ah iyo dalka. dhulka Soomaaliyeed waa dhaxalgal, waa maguuraan, waa wax loo baahan yahay bulshada waqtiga noolna inay ka faa'iideysato, kuwa soo socdana loo gudbiyo. waa dhaxalgal ay bulshada Soomaaliyeed wadaagto oo ka dhaxeeya. diinta ka mid ah. diintu waa mabda aan wadaagno, aan wada leenahay, waa dan guud, waa dhaxalgal. dhaqanka ka mid ah. dhaqanka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed lagu yaqaano, astaanta u ah, ee ka dhigta bulsho gaar u taagan oo lagu yaqaano, waa wax dhaxalgal oo anagu aan leenahay. luqadda ka mid ah. luqadda Soomaaliyeed ee qaaliga ah, ee aan ku gabayno, ee aan ku wada hadalno, ee wax kasta aan ku samaysanaa ka mid ah, waa dhaxalgal. inaan ilaashano waa laga maarmaan. dowladda ka mid ah iyo maamulka guud. maamulka guud waa dhaxalgal, waana wax bulshada ay wada leedahay. bulshadu hadday maamul la'aan noqoto, bulsho kaloo la weydiinaya ma jirto. bulshada Soomaaliyeed aa taqaanaa. maanta meesha aan joognan waa ognahay, dhibkan haystan waa ognahay. bulshadu marka hadday noqoto dowlad la'aan, waxa ayaa qabsanaya. marka waxaan nahay bulsho og waxay dowlad la'aan tahay. sidaa daraaddeed waa fahmi karnaa arrintan. dowladda dalka waa dhaxalgal, loo baahan yahay in la ilaashado. xorriyadda iyo madax bannaanida qaranka waa dhaxalgal. dalka Soomaaliyeed iyo wax bulshadu ay leedahay iyo madax bannaanidiisa iyo in la ilaaliyo xorriyaddiisa waa wax dhaxalgal ah oo loo baahan yahay qolo walbaba inay qolada kale u gudbiso. waana wax aan wadaagno. waxyaalahaas iyo wax kasta ee dhaxalgal u noqon kara bulshada Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed isdhihi karto waxaan waa wax aad isu gudbin kartaan, waxa waaye waa dhaxalgalka bulshada Soomaaliyeed. haddaba labadaa qodob ayay ka kooban tahay danta guud. haddaba waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in su-aashii aad isoo weydiiseen inaad kaafi ahaan u hesheen. danta guud waa aragti ku salaysan in bulshada Soomaaliyeed ay noqoto bulsho u midaysan danteeda guud, una abaabulin danteeda guud. aragtidan waxay ka kooban tahay laba waxyaalood. kow, daryeelka bulshada dadka Soomaaliyeed. labo, dhaxalgalka dadka Soomaaliyeed. haddii aan qeexo danta guud, waa daryeelka iyo dhaxalgalka dadka Soomaaliyeed. danta guud waxay ka kooban tahay daryeelka dadka Soomaaliyeed oo ah sida aan soo sheegay, iyo dhaxalgalka bulshada Soomaaliyeed oo iyadan ah wixii qodobadii aan soo tiriyey. haddaba waxaan rajeynayaa inaad intaa fahanteen oo aad ku qanacdeen. waxaan kaloo rajeynayaa, maaha kaliya inaan rajeynaya, laakiin idin faraya, fadlan haddaan nahay dadka Soomaaliyeed inaad arrintan si fiican u dhuxdaan. haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, dagaalka sokeeye aan ka soo baxnay, dagaalka sokeeye aan soo marnay, baaxad buu lahaa, muggiisu aad buu u weynaa. inaan noqono dad dagaalka ka faa'iidaysta waa inaan aragtidan wadajir danta guud ku midownaa. waxaan filayaa dalal badan ayaa soo maray dhibaatooyin. waxaa ka mid a Faransiiska ka mid ah iyo reer galbeedka oo dhan. colaad sokeeye oo ba'an ayay soo mareen. waxbay ka barteen. mabda ayay la yimaadeen ka saara colaadda oo aasaas qaran oo dhaba u dhiga. maantana waa aragtaan meeshay joogaan, kama duwanin. waxaan soo marnay dagaal sokeeye, waxaan soo marnay problem badan. waxaa hubanti ah maskaxdii ka dambeysay colaadda sokeeye iyo dhibaatada aan soo marnay, isla maskax la mid ah ama ra'yi la mid ah ugama bixi karno. waa inaan la nimaadnaa aragti cusub. wadajir danta guud waa aragtidaa cusub ee bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay. waxaan rajeynaynaa inaan dadka Soomaaliyeed ay ku midoobaan. waxaan idiin soo gudbin doonaa si aad u fahantaan arrintan qodobada kale ee ku saabsan wadajir danta guud waana maqli doontaan insha Allah. waxaan rajeynayaa qodobadan mabda'an inaad sii barataan oo aad u aragtaan inuu yahay mabda'a kaliya ee bulshada Soomaaliyeed looga saari karo dhibaatada ay ku jirto, ayna ku noqon karto bulsho soo ceshata waxa ay xaqa u leedahay iyo dadnimadeeda. waa salaamantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaalina ha israacdo.